Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Dhigane iyo Dhaqan qaanka Soomaaliyeed oo todobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka ee radio dawladda Puntland. Todobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa qaybta Dhiganaha waxa martina uga qoraa Maxamed Axmed Shire oo ku magac dheer qoraa qorane waxaan moodaa inay bay si soo eekaatay ku soo dhawaa ayaan ku leeyahay Maxamed barnaamijka Dhigane iyo Dhaqan qaan kolay dabcan waxaan uga hadlaynaa adigoo qaybti sugaantana maxay too ku guda jirtaa si gaara laakiin waxaan uga hadli doonaa qaybta Dhiganaha marka ugu horeysa balbulshada qorana waa kuma aad iyo aad baa u mahadsantihiin amaal adiga iyo TV-ga dowladda Puntland ama fogaan muuqaal baahiyaha dowladda Puntland ee Puntland TV waan ku dhawaahay barnaamijka barnaamijkaagan magac cajiib kale ee la yiraahdo Dhiganaha iyo Dhaqan yaqaanka inta hadaan uga gudbo salaanta iyo soo dhawaynta barnaamijka iyo kusoo dhawaanshihiisa intaba Maxamed Axmed Warsame qorane waa qoraaga buuggan hamuntire oo marka buuggan aanays loo sii bixiyey la yiraahdo murti gabay iyo maat shirko waa adii aadna hadhaddeertaan ugu dib isu celiyo ilaa taariikh badan aan lahayn baan ka waramaya malaha binben sheegaya sababtu waxay tahay dii wax badan ma soo joogin laakiin markii aan jaalahan kala gadaal ugu noqdo ka heerka wax barashada iyo dhinacaas oo kaleeto oo anigu waxaan ku dhashay deegaan aan fogeyn oo halkan magaalada Garoowe tulada Xaaj Xeer la yiraahdo ka tirsan gobolka Nugaal wax barashadeedii hoose dhexeena waxaan ku soo qaatay magaalooyinka Booso iyo Qardho waxaan dugsiga sare kaga baxay halkan magaalada Garoowe dugsiga iskoolka Gambool 2012kii waxaan heerka sare ee jaamacadda waxaan loo yaqaan first degree oo aaday waddanka Ethiopia 2016kii ayaan ka qalin jabiyay dib baan ugu soo noqday dhulka isla 2018kii dhamaadkiisii ayaan haddana jaamacadka heerkeeda labaad ayaan isla wadanka Ethiopian ugu helay jaamacadda Ethiopian Civil Service University ayaan waxaan ka bilaabay maadada la yiraahdo Diplomacy and International Relations oo hadda aan gabagabadeedii ku jiro buuggaana 2017kii dhamaadkiisii ayaan soo saaray marka si kooban markaan u soo koobo qorane waa qoraaga buuggaas Murtikaba iyo Matsioko taariikhda sanadoledna haddii aan soo ururiyo ee waxeer waxbarasho inahaas ayay ku soo gabagabaysaa wayahay maxamed markaan intaas uga soo laabano maxay jireen adigu bulshadii isbartay danin afmaalana waa tahay waxa weeye dhankii sugaanta ayaan iyaduna meesha ka maqraan doonin waxa ugu horeyn ku wadiinaya goormaad ogaatay hal abuurkaaga sugaaneed iyo midaad qoraan waa laba arrimood oo mararka qaarkood iskala mararka qaarkood aad u kala duwan midii waxa weeye midda halabuurka curineed ee suugaan samayntu iyadu waa inta badan qofku isagu lama yimaado laakiin waa wax si dabiici ah qofku markii hore uu la dhasho tan labaadna oo qoraanimada ahina waa qoraalku siisa horta waa waxyaalaha la barto ku jira oo qofku markii dabeecadiisu ay la qabsato waa laga yaabaa inuu noqdo isaga laftiisu wax ilaahay dee uu kaalmeeyo laakiin dareenka qofku inuu wax akhriyo inuu wax qoro lama dhasho qofku waa waxu barto weeye marka tan suugaanta tusaale ahaan kale haddaan ku hormaro anigu waa yaraantaydii badii kale wuxuun baa sameyn jiray suugaanta iyadoo bilowban baan urin jiray habak ka tabar yaraatay ama ka xoog yaraatay xilliyada dambeeto waqtiyada suugaantayda ugu badnaa aan golageeyay ama aan fagaarayaasha ka sheegayna waxay ahayd waqtiga aan jaamacadda
aan bilaabay ku jiray een qoraalkana waayadaas baan la bilaabay laakiin de ma ahaayeen inaan buug soo saaro ee waxay ahayd inaan si dalandale ama talaabo talaabo ah inaan jalaha maqaalo yar yar iyo sheeko urin iyo waxyaalaha soo kala to aan ka bilaabo waagi dambana ilaahay ma taqaana ay xoga balaaratay oo ay noqotay inaan hadda ahay ninka nin yani tusaalahan soo saaray oo kale to sheekooyin badan oo kuwa buugan ku jira iyo kuwa badan oo kale toba qoray maqaalo badan oo afka ingiriiska iyo kan soomaaliya ku qoran oo aan sameeyey markaas si tartiib tartiib ah iyaduna ayay ku timi iyadoo la jaanqaadaysay markaas heerar kala duwan ee waxbarashada iyo wax akhriskii iyadoo raacaysayba saas bay markaas haddan labadaas u kala sharaxo saasun bay ku kala yimaadeen waa yahay dhinaca buugta ama qoraalka markaynu usoo laabano dhigaalkaaga ugu horeeya aad qorto waa kee buug aan anigu qoro oo soo baxay oo la daabacay oo la baahiyey buuggan ha montreal yidhaahdo ayaa ugu horeeyey buugaa kale way jiraan haddeerta aan weli iyaga aan madbacadaha soo gaarin ama la daabicin oo uu ka mid yahay buugga nidaamka federal systemka ee soomaaliya uu ka mid yahay buug sheekooyin la ururiyo leeyah sheekooyinka cali mageed buwaagtaas oo kaleeto waa buwaag soo socda marka labadaas buug waa iyagu ma daabacan laakiin buuggan ayaa wuxuu yahay kan qurtay ama dhashay ama mataqaana soo baxay waa curadka dhigaalkaaga ayaan oran karna waa yahay buugga hamuunjire sheekooyinka aad kusoo qaadatay ama waxyaabaha uu ku saabsan yahay maxaa kamid buugga magac keliya waan ku aamini waayey waxaanu bixiyey magaciisa guud hamuuntira la yidhaahdaayo magaciisa labaad oo naanaystaana oo aan ku kaabayna waxaa la yidhaahdaa murti gabay iyo maad sheeko nuxurka marka labadaas eray oo laysku qabtay ayaa soo koobaya waxa buugga gudihiisa ku jira mid baa u dheer marka buugga oo waxay tahay isagu qeybaha dambe buugga inuu ka faalloonayo qeybaha kala duwan ee maansada soomaaliyeed inuu ka faalloonayo oo wax badan uu ka sheegayo si cilmiya uga hadlayo labada qaybood oo qaybaha horeetana waxa weeye waa murti gabay oo gabay macnaha keliya ma aha laakiin qaybaha kala duwan ee suugaanta ayaa buugga aan ku ururiyey oo intooda badan ama dhammaantoodba aan anigu leeyahay oo kuwan curiyey ah maad sheekona waxaa ku jirta sheekooyin iyaguna aan anigu sameeyey xooggooda marka laga reebo laba saddex sheeko oo dad kale ka qoray marka buug wuxuu isugu jiraa qeybtii suugaanta oo mataqaan gabayadii iyo majiiftooyinkii iyo geeraradii iyo dhinacaasa iyo qeybtii sheekooyinka iyo qeybta ugu dambeysa oo ah inaan faallo kooban ka bixiyo qeybaha kala duwan ee suugaanta si u kala duwan tahay godadkeeda ama hogaha suugaanta iyo waxyaalaha noocaas ayuu ka kooban yahay yahay sheekooyinka aad kusoo qaadatay buugga kan maxaad ku dorateeda inta badan sheekooyinka waa la sameeya sheekooyinka mugta waxay u badan yihiin sheekooyin curis ah sheekooyinka marka curis yihiin waxa weye sheeko adigu aad intaad ku hamidid oo u fariisatid qortid ama wax dhacay oo kaleeto oo si mataqaanay waaqicii u dhacay inaad sheeko ka samaysid oo sida suugaanta loo curiyo ayaa sheekadana loo curiyaa qofkii mataqaanay dee maskax tuujintaa sameeya ayuu curan karaa marka sheekooyinka waxay u badan sheekooyin curis ah xaaladahooda way kala duwan yihiin jilitaankooda iyo waxay soo gudbinayaan waa kala duwan yihiin waa mala awaal iyo sheeko faneed wax la yidhaahdo oo kaleeto weyaan oo la curiyay waa yahay bal qaar ka mid ah sheekooyinka haddii aad nala wadaagtid maxaa ka mid ah sheekooyinka marka tusmada buugga la eego sheekooyin badan baa ku jira sheekada ugu horeysa tusaale ahaan oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa dayax nalag markaas waa sheeko iyada laftigeedu maxaan ku yidhahdaa banka uun ah sheekadaas oo kaleeto hadda haddaan qeyb ka akhri waxay soo gudbinaysaa dhacdo ah nin waayeela oo odaya oo dadba ka dhalay gabar keligeeda ayaa isagii inantiisii baa waxay wada haystaan reer bay wada haystaan marka waxaa fiican malaha inaan say u qoran tahay oo kaleeto inaan xoogaa kugumarka waxay leedahay waxaa jiray gabar iyo aabaheed oo reer wada haystay si kastaba ha ahaatee reerka iyo odayga waxaan ka wadaa gabadha iyo odayga cidina kuma aysan wehelin reerka wixii xaaladdu sidaas ahaataba gabadhii
وإن مودي أو قشانتي أيه نقطي واسيد عادة أهي إن الرق أردن كبدي أيو إسلا الشري أو فرط أيه القوضة المامي ووحا برباتي ديغان كو إساقا مراكعين إنه قبل التحي على مقاضو ريق فلنا كبدا ملاها إنه أضيقا ريركا كل اللي يصوح قولن إسكا قرستا واكو أطقي ما داما aan odayga reerka iyada ma hayd cid kale ku weeyeen oo maxay sameysaa Allah ilaahay waa inay ninkii soo holiyaba saas ku sheegtaa oo tiraahda war anigu aabahayba wiil iyo gabarba u ahay ee nin hore la ahow waa inay markaas saas nimba maqaan ee walba markaas iyada ma ka soo galo maadaama dad badni ama waxa sawu u yimaadaan ama hawlo kale tooshkaas ka soo galay sax waxa uu markaas sidaas u ahaataba horey baa loo yiri dumarka geela waxa la yiraahdaa dhurwaaga waxa ku jira geel qal dumarkana waxa ku jira raggana waxa ku jira dumar qal baa ku jira waxa la yiraahdo marka mid ka mid ah barbaarti deegaanka oo muddo gabadhan ku xamiinayay ayaa ugu dambeyntii ku qanciyay waxa ku qanciyay gabadhii inuu guursado ama ay isla baxaan markaas ayay gabadhii waxa ay go'aansatay in odayga ay arrinka u sheegto ay iyadoo aan afka ku sheekada ku ballaarinayn balse si sarbeeban hawsha ugu soo gudbinaysa wiilkana hawsha ay isku og yihiin aan fashilinayn waxa la yidhi waa sida sheekadu soo warinayso waxa la yidhi barbaarka ay calmatay ayay ku heshiiyeen in hawshoodu aysan caawo kaleeto ka dambayn oo isla baxaan waxaa lagu حساب تمايا هبين كاس إن طيح ويحين يلقى أو كسا عيد دون صعدك إلا ومسافة يعني أن كور أي فيت هاي بلانتي أي سدع سوك أبو قبصة ذاني يدي ويلكي طوبك أي أي شيئين هيا واحد عضي وضيقي بي يضو هبين سوكو عرداء كرواحي له بيوحي كتري يضو أقمر إيسا طيحنا لك بيت الله يعاون نرفع كتير وضيع وانت اسكليه كما عايز تشوتشينا واحد تري ابا يدعي لك تري مركز في مان دي متخيل الله كو بيغو انت دين على الكل دقين با بربارك عاشق دي اي راضي وضقينا هلك على السوفير كو كليستي مرك شكدو شكوين ابوك انت كو جيره انت ودبدني waxay ku dhamaanayaan ma ma marka sheekadu waxa ku dhamaanaysaa maahmaahda ah ilaa gabadhi kula tulma ilaa gabadhi kula tulma ee sidoo kale qorana waxa ku jirta sheeko kale oo la yiraahdo sareedo iyo sunay sareedo iyo sukayna waa sheeko jibitaana sax yani waxay isbarbar dhigaysaa sheekadu gabar salaahan oo kale too wax baratay oo wax la baray oo xilligan joogta oo waxa weeyaan jaamacadda midda ugu fiicana dhulka iyo iskuulka deegaanka ay ku nooshahay midka ugu sarreeya ka qalin jabisay ka bacdina sida inta badan dadkeenu ay sameeyaan dibadda loogu daray heerka labaad ee jaamacadda ka soo qalin jabisay soo noqotay waqti fiican oo dhallinyaronimo ku jirta kadibna shaqo fiican oo midda dhallinyaradu ugu jecel yihiin xilligan oo kaleeto haysata gaari yar oo nooca raaxada ku socota maxaan ku idhaahdaa meelaha inta badan fagaarayaasha ah la isugu yimaado inta badan ka muuqata waxaan loo yaqaano noqotay women activist oo hawlaha dumarka iyo waxyaalahaas oo kale aad uga hadasha iyo gabar joogtay xilli hore boqol sano ka hor tusaale ahaan oo kaleeto oo marka hawsha mugta hawsha miyiga waa la kala lahaa dadka mugu way kala lahaa xoolaha waa loo kala barnaa tusaale ahaan marka waxaa jirtay in qof hawl reerka ugu qaybsan yahay oo kale marka wiilku haduu dhaamiyo gabadhu inay xoolaha ariga raacdo oo kaleeto marka gabar iyadu markii hawsha ragga ku soo fikato iyada laftiga hawsha ragga qabata haddii inanku reerka wiilku ama wiilka dhaamiya ka maqan yahay maxaan ku yiraahdaa iyadu reerka u dhaamisa oo runtii aad iyo aad hawl kar u ah oo xilligeeda joogta ay sheekadu isba fadhigaysaa si macaanna waa u soo gudbinaysaa maxurka markaas waxa iyada laftigadu waxyaalaha ay ku dhammaanay su-aalaha iyo isweydiinta waxaa ka mid ah in marka gabadha hore magaceeda sida gabadha hore waxa la yiraahdaa sareedo dambena waxa la yiraahdaa
سوق كينا اللي هذا مركز الله ما قاعد يحدينه كلا دويه ما ذاك يسمى وقتها واحد يذنوا كلا دوين أن طاخ رج حلي جاه رجوجي طلوا نين كسر هذا واجس غرسنس نين أي صندوق يسحين متشير الحين يعني ودي قال كون أما أضيع هذا أما نين دليل راح هذا أما نين حاس هو غرسة ورد لها هذا لكن نين ولا بوي كوه متشري كمان عسكرة إنه هلا ويدا أي تيسة نقطة لكن إيش بيشتغل واحد هاي سكينة أو جودة إن كاي شيء كي حد رجع موجود دوق يسيبه صح تحس إن دي ذكر بوك آخرية إيش كذا ذكر صدف عنو آخرية هين بكت شوية بتونس يوقف العليان إنك استقر قط من بدري كسف العليان هذا بتاعنا كلا توه على قوس حراء شيء ملك الله يبوس الدرع فعلوين كلا جنب حيو يو زيدوك وقف العليان يصير واركان يو ما حراسه كلا تو مركز شكلنا عاصم تلا يلا ما آخرين روا ودار تاي تيوهر نحن كتا تابيس دي وقرن دو كلا تمركا تاس شكلاس وكلا تو وحالها واقع جا وكسمي مارتي وحالها هذا بوجا أوي هاي مركان سلام نبدأ على السوغان تلا سوغان هاد كسرقة تبوك كان وكو هذا كل إرسام سكوه الألف ها مركي أو حمل اللي هذا كبلابي أو كطري أن بوك السوغان تكتشرت مرك اللي جاي ما دون ميرسيو أن تصالحها نسقاطه مرك حاجة ضمي بوك كفعلانة يا السوغان تجودهان وش يكينه يو أن اللي جاي أبينا حكى لك سقاطه يجنا حسين مالان كسقاطه أنا يجا يعني مرك قيبها كل دون السوغان تكش يكينه تصالحان وكلا تانو سوقاتي قيب تاس ما هي انت كلا السوغان تعادي قا هي بوغا كقران او الاكن تميه قاريسة ما نصو او كلا دوان او قبا يقيلة او قرار كيلة او منصفة ديلة او تشيفتة ديلة او واع السوغان انو قعوري ويدا ما انتهت واي هي مركا لغاية ما دو السوغان تادا ايو ديقالكا حي تاشقا دا القبتد والمالمتكا عادي ارد انو دا شقالة دوليد باني ودو شقالة وزارة بان شغالات بان هاي واحد قرشين تي طبر هذا وزارة فافتيس كارسينتا اي توغا مرك انت لقي مال ارض بان هاي وادي احد برشلي هاك لبات بان هاد كوتشيرا وكالاتو وحا يقول انو كالاتو ان قبطان وحا وين انا ما وحا قروه اما وحا خريو لبات اسم وحا يصو راعا بان نقونيسا وحا كال هاد يصو راعا وين ان ارمها محان كورا هاي لليرتو وكالاتو وكستور لينو لياسي بحيو ان كو aan ma taqaan meel heli waxay aan kaga hadlo ama joogo ama ka qayb qaato arimaha marka aniga shaqadaydu waa inaha si ku dhow badan tahay way hay waxa la sheegaa Soomaalidu intooda badan inay sanahayn dad wax akhriya waxna qorin saadiga quraana ahaan maxaad ka qabtay waan qabaanu aan hota inkastoo haddii dhalinyaro badan wax qorta oo siyaalo kala duwan qoraal wax u soo gudbisa way jiraan wali ba sanaday dam way bilowdeen oo in waxa jiray hada aad uga bilowday deegaanka Soomaalida in la qabto xalay book fair ama bandhigada carwooyinka buugaagta soo badanaya fikir fiican buu malaha marka dad badan baa isku deeyeen oo dhalinyar u badan in ay wax qoraan oo wax soo saaraan qoraal dadka wax ugu soo gudbiyaan laakiin waxa jirta taas iyo dalftayadu hawlo badan balaa keenaya tayadiiba wax laga sheegaya oo laga hadlaya caqabado kale to haysta oo dhalinyarta oo xirfadi aqoontii qoraalka laftigeeda yaba iyadana laftigeeda laga dooda ka jireen arimaha soo dhan laakiin marka laga yimaado hadda xogaha xamuuday inay lagu baraarugsan yahay in ay dadka jiilka kan hadda ma taqaanay hadda wax bartay ama dhalinyarta u badni Soomaalidu inay in badan qaar badan oo kamid inay isku deeyaan wax qoraan laakiin Soomaalidu taariikhdeeda iyo sooyaalkeeda marka dib loogu laabto taariikh badan oo Soomaalidu qoraa ah ma lahayn wasafta kanta in dhalinyartu ay waayaan qoraa weyn oo de marka mid iyo labo iyo laga yimaado ay ku daydaan kalaato oo ayagu higsadaan wasafta kanta in dhalinyarta buugtooda tayadisa wax laga sheego oo aysan helin wax xagaa ama cilmi wali baa afka Soomaaliga iyo hab qoraalkiisa iyo ma taqaanay tifaf tirka waxa qof soo gudbinayo waxyaalaha soo dhan wax ka kaaba qofkii ma helayo laakiin haday noqoto iska soo saar iyada laftigeedu dhibaato noqonaysa marka sooyaal taariikheed waan qirsanahay oo badan Soomaalidu inaysan lahayn waxa kale oo qirsanahay akhriska inaan Soomaalidu u badnayn oo waxa Soomaalidu wax leeyahay waafka qaraad lagu yiraahdo oral society baa u baahan yahay hatta taariikhdan wax u badan tahay sida loo soo gudbiyay waaga hore sheek xariirooyin baa lagu soo gudbin jiray waa oday ka soo gaar baa leeyahay hebel basiri hebel basoyri hebel basasoyri waxaanu la qabnaa in badan dadka afrikaanka ka mid ah baanu la qabnaa oo inaan qoraal badan aan lahayn
أفريقيا صار سي أنت بدنا حلارين ساسي وحسو كود بنشرين لكن واحد لديد كرين صومالي دو إن أي الحيد تدو حق راح واحد كم دها علم صومالي دو خرق وحقوري كرتي باتشري وهذا حلقة يا بوقت يواجه قرآن إن أي ويهين مرجع أما ميل لولاب تخو ريفرنس أو لون نخضه أيهين أيو يهين دد بدن ويهين وحلا شيخ الشيخ سيل علي أورنشري وكلاته وكتب بدن وقريس قيب بدن منها كدن وكم بدا محاكو رح داي محاكو رح قيبها متقعنا سكولرس كأما علماء الإسلام ك إنه سو وصليك بوي حيبة مرك واحد شري حد أنا وعوايد اللي حاده واحد شري رجع يغلف في تقوض النار لحد يرتاب سو قرن وكم مديهين أحفر عليه ذا شيء كم مديهين الله هون حريسته وكم مدي هاي نكي قراق ويناي صوماليات أو تام عمر عيسى وكم مدي هاي أو يجو أفف نك السو اللي أفف فلان وكلا تحقق قراي واحد فلان صومالي أوكي دي أنت هذا اللي هو هاي لكن أنت سد ضد أنت فرلاك كمفلنا وقف يلا بقى يصدح مركلة المامة يو قراء وين ودع بحي مركل إيجي مركز وأنا عرماس وحبا كتشرة إيش وما ندش شيء يعني هديت هاي آخر سيرة ده إيو هديت هاي قراء الكو كو أما وادم كوها أما واجه رأي يعني أنا بالحين ويا ساعة قبضها سيلو قبحه حد تلوس كذينا كقرناها والله إن أورتا تلوين كوي وتلوين بدن بالله بحين كرا لكن تلوين كوا حكوا حيران تاع عيد الله الصين يو تصير هانو كلا تسوق قراء الكا dadka soomaalidu ay u noqdaan dad wax qoraa waa in la helo wixii de qoraalka inuu qof wax qoro wixii ka saacid laha salaam kale dadka daayarta hadda wax qoro kaleeto wax caqabad ku ah qofku markuu wax qorayo inuu xirfadi qoraalka ee loo baahna u yeesho oo afka wax ku qorayo inuu leeyahay suu ku heli lahayd laftigaadu waa caqabad kale waa mid midal wad wax uu qofka hadu wax qoro oo laga yaabo inuu wax fiican qoray waxa dhibaato ku noqonaysa inuu helo siduu u soo gudbin lahaa ama u daabici lahaa ama u golagin lahaa ayaa iyaduna caqabad ah waxa caqabada markuu soo saaro inuu waayo cid wixii sii danaysa oo akhrisata maadaama hadda aan sheegayno lahayn dadka soomaalida inay wax akhriyaan waa ku yartahay arrimahaas oo dhan waa caqabado talo marka maxaa noqon karaya talo waxa noqon karaya in dadka soomaaliyeed wax qoraa oo afka wax badan soo qoray oo xirfada qoraalka leh ay u faa'iideeyaan dadka maxaa ku jiraa hadda ku hawlan inay wax qoraan waxa talo noqonaysa kale toona in ciddi awooddeeda leh ama maamul dowlad ha ahaato ama ha ahaato cid kale oo gacan ka geysan karta in la isku dayo in la hagaajiyo imkaaniyadkii sahlay qofku inuu wax qoro aqoontana qoraana qoraaga looga baahan yahay inuu helo inta soo dhamo waa talooyin la bixin karayo waxa kale oo iyaduna ah in la bixin talo la bixin karayo oo dadka waxa qoraalka ku hawlan la siin karayo waxa kamida in qofkii uusan isaga dayn wixii uu qori lahaa in wax caqabadaha oo dhamme ay ku xareereysan yihiin laakiin mar walba ku dhiirado oo dhibaatooyinkaas uu midba marka tallaabsado taas ayaa iyaduna way markaan ka soo laabano dhinaca qoraalkaaga ama dhigrahaaga sugaantaadana soo laabanayna sugaantaadu bal maadaama tahay hal abuur waliba dhalinyaraha inta badan sugaantaadu maxay salka ku haysaa waa kala duwan tahay markaas sugaantu waxaa laga yaabaa waagii horeeto inaan ku bilaabay meelaha dadka dhalinyarta ay u badan yihiin oo hadda wax ka quriyaan qofkii waliba caqli leh oo ishuufaya oo dhinaca inuu wadaniyadda iyo dhinacaas oo in badan oo soomaalida wax ka curisay inaa xaggaas aniguna kama marnayn oo dhinacaas wax badan ba ka curin jiray waxbaan ka curiyay bilowga sugaanteeda in saas u badan tahay laakiin waagii dambe waxyaala badan ba kusoo siyaaday waxaa kusoo siyaaday inaan arrimaha bulshado kaleeto aan ka sameeyo sugaanta inaan ka sameeyo waxyaalahan cishqiga la yidhaahdo ama maxaan ku yidhahdaa jacaylka la yidhahdo sugaan badan ka sameeyey oo kala duwan waxaa ku jirta inaan ka sameeyey wax le dhacdooyinka hadday hawlu dhaco wax dhacaan oo kaleeto marka adiga dareenkaaga si uunu saameeya in sugaani ka curato waa macquul waxaa suurtagal inaan ka sameeyey hanka iyo dhiirigelinta mataqaanaa dadka gaar ahaan dadka da-yarta ama dhalinyarta ah oo kaleeto inaan mataqaanaa iyagana aan aada ula hadlay oo dhiirigelin iyo mataqaanaa waxaa afka qalaad lagu yidhahdo motivationka ama qofkii la baraarujiyo oo kaleeto inaan iyadana sugaan ka curiyey marka waxyaalahaas oo kaleeto oo dhan bay daaran tahay
suganto suganta mid soo qabo sugantaada oo runtii maasooyin badan oo kale oo kala duwan oo badan ay ku jiraan salaano kale hadii aad oran lahayd mid soo qabo adigu anigu ma kala jecli laakiin adiga mid ku xiisa gelinayso kale wax jecel intaa buug eegtid inaa madiisa qootida taa kaan wax naga maqshiyo way anaa marka anaa mid ku dooray marka hadda waxaan oran lahaa ma gabay kooban oo la yidhaahdo mahadho la yidhaahdo oo 2013 meelahaas aan sameeyey ayaan mirihiisa aan xoogaa wax idinka maqashiin lahaa marka mahadho waxay leedahay maasahan oo kaleto gabayga anigu waxaan u qaadaa sidii waxaan u sameeyaa laxan buu leeyahay moogtay muusigiisi wuxuus oo gaar u ahaayo isaga loo sameyn jiray moogtahay marka meesha dadka haddarta fanaaniinto kaleto heesaha sameeyahay ay qalab badan dhinacyada ku wataan soomaalida raggeedu horeeta waxay samaysan jireen iyaga uunba waxooda isku watay moogtay ninka uunba marka kol haddii kol la marinayo waa in xeerkiisa la mariya mar gabagaas aan idin marinayaa sidii ay raggii hore soomaalidu marin jireenna haa meesha si baan marinayaa marka wuxuu leeyahay gabagu hugunkiyo irdahaygu furmiyo hogaaday gaara aroosiga wadadaayo markaan hirinka jirayo hakashada waxaa igu wacan hedhawaadii isla hadalku meeshu ka yimi wahamiyay inuu hilowgu keli kugu yahaan hubiyay ceeblaayo muuqiyo halkaada daybaan haybiyaa weli hawshaan inaad ila qabtana waayay hubinteedi harjadkiyo dhibkaan maaniga kerilaihoos abboonay halkii baan tixaha horina hayayo hasaawihii baan qarwaa mahadhadiisi weli hibaashadii baan anfacaa ka hanfaaridaayo meel walboon humaagsado indhuhu kama soo helin dhalintan halyayga uu ahaa mahayo habkoodo dhulkan haybadda u joogi jiray ma aha heerkiiye hamigan waxaan moodayaa inaad hadlaysay internetka hawlgabay markaan waayay hadalkaayi war internetka hawlgabay markaan waayay hadalkaayi waxaase dunii haween jooga iyo hori ma foolaadaan adigaa ku xiiran meelahay hogan lahayeni haasa way uma furahaye hohe ma kuu sheegay hanqariyo hilaac roob wataa hugun hadduu keeno oo uu nafluhu wadaa harqado hoy la gaalo waayo inaanani xara adiga ba'ayn hohe ma kuu sheegay intaasaan kusoo koobayaa wuu sii socdaa marka inahaasaan rabaa idinka maqshiyo maxay haysataa haybad gaara markii aad gabadeenaad haybad gaara oo ku qasoonayd alla subxay dabcan horey oga soo qayb galay meelo maratay aad ka gabyaysid laakiin dabcan waxaan rajeynayaa daawadayaashan bal sidaan anugu uga helay oo kale dabcan ayay uga heli doonaan oo kasii qorana soo raadin doonaan qorana ugu dambeyntii ayaa la marayaa maxay tahay farinta idinka tegaayo waxa weeyaan horta waxaan malaynayaa dhumucda inaga hadda wareysigan laba arrimood buu ku qotomay oo mid wuxuu ahaa buuga kan hamuntire naanaistisan lalaha murti gabaya maad sheeko oo ku casuuman bandhiga ugu soo horeeya sanadkan 2019 lagu qabanayo magaalada garoowe markaas halkaasu marti kuya marka cid danaynaysa inay la socoto sheekooyinka tirada badan iyo suugaantaas ku jirta buugana in mataqaanaa si wanaagsan loo akhriyo wixii daldalool iyo dhaliil ah ee lagu arkana in mataqaanaa laga falceliyo oo la yidhaahdo saas baa fiicnaan lahayd in loo dhigo taasi waa mid tan labaad waxaa weeyaan dadka anagu aanu isku agdhownahay wax qora
ama maxaa kale wax soo gudbiyaa say doonaan ama suugaana ku soo gudbiyaan ama qoraal ku soo gudbiyeen iyagana laftigooduna inay wax badan oo wanaagsan dadka la wadaagaan oo waxay mataqaana maskaxda ku hayaan ay soo saaraan leana waxaa murti baa jirtay oranaysaa qofku intuu buug qoro oo mataqaanay waxda nuxurkiisa dadka u soo wadaago macnaheedu waxay la mid tahay qof intuu fikirkiisii maskaxda fadhiyey oo isagu si u arkayey intuu soo shubay oo kaleeto yiri mataqaana qaybiyo yiri mataqaana saas bay ku fiicnaan lahayd mataqaana marka dad kalena oo arko ama akhriyan wax laga rabaa inay yidhaahdaan in iyaguna tooda ay yidhaahdaan annaga saana lama haysaan bayna la tahay waxaan iyadana muhiimad gaara siinayaa oo rabaa in iyagana fariintaas fariin aan u diro ay gaarto dadka raba inay dadka wax la wadaagaan dadka waxa ay isleeyihiin waa sugtay karayaan oo gadmi karayaan oo waa la gola geyn karaa inay ina gola keenaan insha allah marka inahaas unbaa kusoo koobayaa waxaan oran lahaa yani dee ha muntire iyo murti kabay maadsha karayaan loo dayma laante waa yahay daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka dhigane iyo dhaqan yaqaanka oo todobaadka hal mar aad ka daawataan telefishinka iyo radioha dowladda Puntland todobaadkan waxaa martigu ahaa qoraaqorane oo dabcan dhanka suugaantana wax badan noo dhex mushaaxay waxaan jeclaan lahaa mid ka mid a suugaantaada inaad nooga tagtid waa yahay waxaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo gabay ugu dambeeyey gabayadan curiyo oo ahaa gabayga qaybtaas dhiirigelinta iyo in aan annaga iyo ciddii mataqaana aan isleenahay waad meel baad u wada socotaan dhalinyarta soomaaliyeed ah ama wax mustaqbalaaba idinka dhexayn doona ama dad weynaha soomaaliyeed isu guura inaan ugu dhiirageliyo waxaan idiin sheegay inay tusaale ahaan oo kaleeto qaybihii wadaniyada iyo dhinacaas in loo wada badan yahay laakiin dhinacyo kaleeto dadka in wax looga sheego u baahanna inay jiraan marka gabagan socda wuxuu leeyahay hawraarta gabay cali yarow hoygii waadigay hodaalihiiye bahay ku haryadiyey adaageed harweynoo ahaa hubantidaydiiye aniguse guyaal hore ka haray hibashadiisiiye marse haddaan hargaantiga sidiis hootada u qaado liishaan ka meeshaan ku hago waa la helayay liishaan ka meeshaan ku hago waa la helayay waa hogaa tusaalayn midkaan laabta ku hayay hawlahaan adduunyada haddaan dhab u hilaadeeyey waa halow ku joogiyo waddada had iyo jeerkeede ama waa hallow iyo ka dul jariyo hadaani ama waa hallow iyo ka dul jariyo hadaani waa hadaf la haw oo margaar hawdka dogaahi tallaabada halkaa dhigina waa hubi laafteedii ama waa hulaabnow abaar meel habaas badan waa hadaf la hawo margaar hawdka doogaahi ama waa hulabno abaar meel habaas badani waa hadaf la hawo margaar hawdka doogaahi ama waa hurdaada seexo iyo meesha haraacaahi dabadeedna hiirtaayo iyo ku halahalaahi ama hiirta waa beri jarmaadoo hamuun qabaahi dabadeed nahoobaanta iyo hori miirihi nin halyay dadku wada yaqaanoo la wada haybsho oo hawlihiisii hantiyay lagana haybaysto iyo heeda dawkii ahoon lagu haamirto nin mid walbaba hankiisa ka dhigay haatan suu yahay qof hallaysan koox ahaa habqamayo higsiga seegay dowladaha habaabiyo kuwaa hilinka weydaartay mid walbaba hankooda ka dhigay haatan suu yahay taloso lagu hagaajaan ku siino hub ku noqoni talo lagu hagaajaan ku siino hub ku noqoni hoosaaska iyo beenta waa laga hawoodayee war hoosaaska iyo beenta waa laga hawoodaayee
talaabadaadu horay waa inay u halganaatayo waxa lagu hodmiyo waa inaad qalin ka haysaayo cibaadada halkeed waa inaad meel ku hubisaa haddii si aad hoggaan iyo xag sare u hanqal tagaysid hufnaanshuhu waxbuu ku taraa waa hugo karay war hadal ma lin meel kaaga dhacay harayuu noqon balwadu waa halaagyada ku dhacay hana daadiniyo waxana qaadyadii waxaa bedelay waa hareerigay kuwa qaadka hayl haylayaa waa dad hoog sameeyey shaydaan kuyuu ku horkiciin waa ku hoodayaa xaraan nin haysto haddana hodon ismoodaya halma oge caqliga honoofka oo halma oge caqliga habowka oo honoofa weeyaani dadkuna waa ku haraamayaan suu ku soo helayee geediyo hayaan dheerka guuryuu ku hoodadayn waxaa lagu habsamaa ka badan kuman halo noocee waxbana gabaguyuu ila xafirine waa hojinayay naftadaas horseedkeeda noqoyay ku haalakayn way ahayd awoodayaal guud ahaan intaas ayaan toddobaadkan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dhiganaha iyo dhaqanyaqaanka oo aad sidaan idiin sheegay toddobaad walba aad ka daawan doontaan telefishinka radio dowladda puntland toddobaadkan waxaa igu casuunaa maxamed axmed shire oo ku magac dheer qorane iyo weliba sidoo kale sugaanyahan hal abuur da-yar ardi ah islamarkaasina u shaqeeya dalkiisa iyo weliba sidoo kale dadkiisa barnaamijka sidaad arkaysaan hoolkan quruxda badan waxaa markaasi nagu casuumay maamulka iyo mas-uuliyiinta daraacada ayaa nagu mahadcelinayaa anigo amaal qaajo ayaa idin soo taminayay dhanka farsamada iyo duubistu waa khadra maxamed faarax khadra qaran dhammaanti waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu Thank you.